زوجتك وانكحتك محكمتي وموكلتي ومهرها بقرة ولها مطالبة منك متى شاء أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد maanta taariikhdu tahay 21 bisha sagaalaad 2025 waxaan joognaa magaalada Baydhabo. waxaan u fadhinaa xaflad aad iyo aad u qiimi badan aniga iyo walaalkeen Hagalni tiimkiisa oo kaalin weyn ka qaatay arooskan markabo khayr Allah siiyo. xilligan aan joogno waxaan u fadhinaa meherkii walaasheen markaba Cali Suleymaan oo lagu meherinayo macalin aadan Cabdi aadan. insha Allah taala waxaan gacanka iyo mas'uuliyadda aan ku wareejinayaa sheekha aan wakiilanay inuu meherka inoo sameeyo. idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku farxi doontaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. alhamdulillah nahmaduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك وانكحتك محكمتي وموكلتي ومهرها بقرة ولها مطالبة منك متى شاء أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور. قبلته markaba Cali Suleymaan mehershii qeyrlo ee mehershii aqbal aan ka xakumnado. jazakallahu khayran khayr Allah ka waafajiyo sheekh khayr Allah siiyo. barnaamijkeena uu noo dhacay waxaan ka codsanaynaa insha Allah taala inta Baydhabo aan joogno waxaan soo gudbin doonaa dad noocan oo kale aad u fara badan sida garab inoo siisay oo kale inoo garabsay insha Allah taala gurka saddexaad ayaan soo bandhigi doonaa. muuqaalka xigana waxaad ku arki doontaan aniga iyo walaalkay oo galbinayno markaba iyo macalinka sida u dhaco iyo wax ka dhac meesha.